baasada waxaa ka dhex akhriye meel la yidhaaho haye hayayaasha la yidhaaho oo barigaa ku taalla halka habar jecliya dhulbaxanta iska soo galaan weeye ooda iska soo galaa iyaga oo birta kale aslay oo kala guuray oo markaa nabadooda la xidayo ayaa ilaahay igu soo beegay kaga qayb gala iyagoo markaa la isugu yeedhay meesha hayayaal la yidhaaho oo qolana haye beri bay degatay qolana haye galbeed ay degan yihiin ayaan maasadaa kala dhexkacay maasadaasi munaasabadda aan ka akhriyay halkaa ha ahaato laakiinse waxay ahayd mimbarkaasaan fariin uga dirayay dadka ka soomaaliyeed kale ee masiibadaas u haysato waxaa aad u nasiib darro ah gabaygaasu inuu weli nool yahay oo maanta dad soomaaliyeed oo isculaya ay jiraan dad soomaaliyeed oo isculaya inay jiraan ayaa nasiib darro ah xalay baynu ka dhegaysanaynay bala xalayta ugu dambaysay xabar baynu dhegaysanaynay labada qabiila isku dhammaaday baynu dhegaysanaynay ee walaalaha isku dhammaaday in yar yani meelo yaroo koobkooban baa dadkii af soomaaliga ku hadli jiray meelo yaroo koobkooban islandisar yar baa labada inta kale waa la isku cunayaa mar kalea fariin uga dirayaa mimbarka inaan taaganahay mar kale ayaan inta weli iscunaysa mimbarkan uga diraya maasadii dib u akhriyaya wuxuu yidhi hal madow araar iyo maaso harawaati roob iyo mawjad murti iyo higaad labadoona waayahan hadeer ku salaysan ahna diirad keebka hagaysa biritana nindool u halhaysa haya cala salaac mar kaleeto dhoodaan la heestu hagaadho ma ogtahay hataawiba kuwa ma ogtahay habaaska dalluumay ma ogtahay horweynta la qaaday ma ogtahay in hawd laga guuray ma ogtahay gabdhaha wada heermay ma ogtahay rasaasta habowday ma ogtahay hoggaanka la eeday ma ogtahay hiraayda wiraayda hadhac iyo bardaa laga caagay harad iyo biyaha godobaysan naylaha haraaryadu laysay shibiraha dhirkii harse waayey hiyhdiya hayaayda baxaysa ma ogtahay lacaybka la huurshay ooryaha asayda hagoogtay hooyada baroorta laf mooday aanada ilmaha ku hadaaqay dhalashiiyo hablaha dhexdi seegay ma ogtahay habaarka dhisaalan halasaha dagaalka sokeeye dhalintiiyo halyeeyada leeday gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay wadi wadi hoheeyaca kuyeyho habiisada dadkayga la saaray haanhaanta loo kala soocay ma huraanka laysku lisaayo hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya isagaa hubka isugu dhiiba haladada sidaa ku shiraysta dabadeed hamuunta ku reeba isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya had bashaar qabiilu tolaya xaajana raggii hoojin laanac odayaasha hoodh kuma quysto wadi wadi hoheeyaca kuyeyho qor iyohow hubsiina la'aanta qor iyohow hawaawi dhacaaga qor iyohow hinaasa laboodku jugtu waa waxaa la hagaasay meeshiiyo hargaysiyo juuba qor iyohow halkaad cuska taaba arkakayga ku taalla waa meel jidhkayga habaysa dhaawaca anaa u hafeefta giddi waa halbuulay qooban wadi wadi hoheeyaco kuyeyho umalkiyo naftayda hadraysa hamigiyo tusidaan u tolbeelay xiqdu waa nooladi waayey haybtaydiibaa iscunaysa garabkaygiiba iswada heeray maradaydiiba igu uraysa kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya hunga waa sidaan ahay maanta dhannaheedda iima fayooba anigaa colaadda ku hoobtay wiil iyo walaalba ka hoogay anigaa hubaygui diiday iminkana haddaan la heshiinin hibashada haddaan la dawaynin hebel yaa lahaa la ilaawin
هميلوي ولا قبل كذا تلفلك هذا موي علي هو حتى يلوهد أنا قرأ هذا هو يفعله هل استعينا كافيفتي أو ولي بهي في جاري هجر لا ويجلي بوجه تاريخ أوحى البابي السلام عليكم.